kulan wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan halkani waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aan ku eegi doono gobolka city iyo dhibaatooyinka maleeshiyaadka deegaanka caanfartu halkaasii ay ka geysanayaan oo wali halkoodii ka sii socdo gadaashan sida ka muuqata waa qaar ka mid ah maleeshiyaadka deegaanka caanfarta oo maanta weerar ay soo qaadeen kula wareegay mid ka mid ah booydihii dawlad deegaanka loogu talagalay inay u dhaamiyaan dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada ay dhawaan ku soo barakeeyeen kana soo barakeeyay galbeedka gobolka city xogo kala duwan oo halkaasii aan ka helay iyo dadka deegaanka aan la hadalay waxay noo sheegeen inay wali sii socdaan dhibaatooyinka arrimahaasi ku saabsan iyo in maleeshiyaadka deegaanka caanfarto ay dagaalo aan kala soo lahayn soo qaada aabayeelo uusan jirin marka la fiiriyo dadka ay beegsanayaan oo aysan raadsanaynin cid xoog leh iyo cid qori wata ee wuxoodu u yahay yaan cidna loo meelday sida aad la wada socoteen barakacii ka dhacay galbeedka city iyo dadkii ka soo barakacay dhowaan ayay ahayd markii la sheegay dadkaasi in degmooyin dheeraada gobolkaasi lagu daray laba degmo laakiin mid ka mid ah degmooyinkaasi oo lagu magacaabo qorof ayaa sida ay dadka deegaanku noo sheegeen waxaa muddo kooban ama 5 kilomitir oo keliya u jira ciidamada deegaanka caanfarta waxaa dareemaysaa in cabsida iyo walwalka shalayto dadkaas dhibaatadii haysatay maanta mar kaleeto in ay culayskaas iyo caqabadaas dareemayaan xaaladuna ay ka culus tahay maamulka deegaanka soomaalida ayaan sidii loogu talagalay uga jawaabin sida aan ku helay warar kala duwan oo aan ka helay maamulka gobolkaasi iyo mas-uuliyiin iyo sidoo kaleeto dadka shacabka ee deegaanka odayaasha dhammaan qaybaha kala duwan dhaliilo waaweyn ayay ka tirsanayaan sida aynan maamulka deegaanku haba yaraatee wax hadala uga samaynin arrinta la xiriirta gobolka city iyo arrimaha ka taagan hadda kadib markii ay arkeen dadka reer city in aysan jirin cid u maqan ceelna inuusan u qodnayn ayaa waxaa jiray muddooyinkan sidaan xogaha ku helay ama wararka ay nagu soo gaarsiiyeen inay abaabul sameeyaan abaabulkaasi ay doonayaan inay kaga hortagaan maleeshiyaadka deegaanka caanfarta oo iyagu maamul iyo shacab aanu kala harsanayn dagaalka iyo xasuuqa dadka shacabka ah ee deegaanadaasi ku nool siyaasiyiinta deegaanka soomaalidu sidii loo baahnaa marnaba ugama aysan hadlin sida ay sheegayaan qaar ka mid ah dadka indheendheeya siyaasadda deegaanka soomaalida waxa ayna leeyihiin waxaad moodaa in maamulka deegaanka iyo siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda ilaa heer federaal ay isku afgarteen amaba la isku og yahay inaan laga hadlin arrinta garbaciise amaba arrinta gobolka city iyo arrinta ka dhex taagan ee maamulka caanfarta duulaanka uu soo qaaday waxaa kaleeto ay noo sheegeen dad ku sugan deegaanka soomaalida in abaabulkaas dadka shacabka ah ay muddooyinkan sameeyeen in lagu nastay oo in muddaaba ay iska caabin xoog badan sameynayeen maleeshiyaadku dadkaasi waxa ay sheegeen inaysan jirin cid u maqan oo haddii xitaa la soo jabsado oo culayskaasi uu ku sii kordho ay eersanayaan ama dhowaan ay leeyihiin gadaal ba idinka imanaya dadka siyaasiyiinta qaarkood oo ka soo horjeeda tallaabooyinkan ama sida aan looga falcelinin arrintan ayaa waxa ay leeyihiin waa qorsho siyaasadeed oo taniya meel fog isku xiran maayna noo cadaynin meesha fog ee uu ku xiranyahay qorshahaas laakiin waxa ay sheegeen in arrintani xabaali budhiga la'aan ma qodantee loo baahan yahay in mas-uuliyiinta gobolkaasi ku matasha deegaanka iyo heer federaalba in ay tallaabooyin cadcad qaadaan markaasna ay qasab ku noqon doonto maamulka in arrintaas iyada ay ku taageeraan dadka shacabka ah ee aan la hadalay waxay noo sheegeen in ay weli dareemayaan cabsi iyo culays iyagoo deegaanadoodii ka soo barakacay dadkoodiina la laayay waxay sheegeen inay tabaalooyin iyo dhibaatooyinka kaleeto ee dunidu intaas u dheer yihiin maamulka gobolka city ayaa iyagu waxay sheegayaan in iyaga ay dawlad hoos tagaan wax ka sarreeyana aysan qaban karin qaar ka mid ah ciidamada deegaanka oo aan la hadalay waxay noo sheegeen in ay difaaci karaan shacabka gobolka laakiin arrimo siyaasadood dartood ama dhinaca siyaasadda aan laga fasixin haddii ay fasax u heli lahaayeenna shacabkooda iyo meelo kaleeto oo badanba
أي دفاع لهيان وأنا حقيقة وأسكري أمر لآن مشاقيه وحاو باهن يهي إن تليهيس وأمره تليها هوغان كان بتقليده أمره هوغان كان بتقليده مدحوينها إيو عدي كالوتبع إيه أرين تاسي أي كالقوم هل كاس وحاكم وقان إيساو كالوتو إيادة نجرتا maalmihi la soo dhaafay dagaaladii dhacay inta badan waa looga taakroonaaday sida aan warar ku helay maleeshiyaadka deegaanka canfarta laakiin gaadmooyinka iyo weerarradan kala joogsiga lahayn ay soo qaadayaan ayaa waxa ay keenayaan ama ay ka dhigan tahay dhibaatooyin iyo caqabado mar walba ay dadkaasi daris la yihiin maanta dagaaladan ay qaadeen dhowr deegaan ayay ku qaadeen iyaga oo kala sooc lahayn dadka ay dilayaan ama xasuuqayaan ama dhibaateynayaan oo dad iyo dunyo midnaan dhaafayn iska caabinay maleeshiyaadka kala kulmeen ayay warar ku noo sheegeen in dib lagu celiyo inkasta oo ay qaateen qaar ka mid ah adeegyadii ugu muhiimsanaa oo gaarigii biyaha loogu dhaaminayay dadkii barakacayaasha ahaa deegaankuna uu iska lahaa hantidii shacabka la soo dhaaf dilkoodii iyo hantidoodii iyo guryahoodii maanta waxay maraysaa in maamulka deegaanka gaadiidkiisi la qaato oo gaariga booyada gadaal ka muuqda sida ay maleeshiyaadka canfartu sheegeen waxa uu yahay mid ka mid ah baabuurta ay furteen waa sida iyagu leeyihiin warar kale toon helayna waxay sheegayaan inay sax tahay oo dhinaca deegaankan ka helay oo baabuurkaasi uu ahaa baabuur loogu talagalay dadka danyarta barakacayaasha iyo tuulooyinka qaarkood inuu u dhaamiyo oo deegaanadu ay lahaayeen inta badan mudooyinka warbaahintu kama hadasho sababta ugu weynna waxay tahay heshiisyadii ugu dambeeyay in lagu go'aamiyay in aan dhinacyadu miidiyaha la hadlin oo warbaahinta aysan ka hadlin maamulka deegaanku uusan ka hadlin kana canfartuna uusan ka hadlin dowladda federaalka ayaa go'aankaasi gaartay ha gaarta go'aankaasi go'aanka joojinta xabadana dowladdu inay gaarto ayaa munaasaba sababtoo ah dad ayaa dhibaato iyo xasuuq lagu hayaa dadkoodii iyo maamulkoodina uusan difaacaynin sida ay qabaan dad badan oo aan la xiriirnay oo deegaanka ku sugan ee ma aha duulaan laba dhinac ee waa duulaan hal dhinac ah oo wax iska caabiyala dawladda federaalka ana sidii loo baahnaa aysan marnaba uga talaabo qaadin arintaas sida ay noo sheegeen dadka wadanka gudihiisa iyo deegaanka ku sugan haddaba dadka deegaanadaas ku sugan caqabado kala duwan ayay mudooyinkan la soo kulmayeen laakiin wax kasta iyo caqabad kasta waxaa loo aaneynayaa oo dadka siyaasadda indhaindhaya ay leeyihiin maamulka deegaanka ayaan sidii loo baahnaa arintan horay iyo haddaba uga jawaabin ilaa ay timaado tallaabo qaad cad oo maamulka deegaanku uu la yimaado oo uusan u kala harina tani waa ay soconaysaa laakiin bal aan eegno halka ay midda hadda socota ku biyo shubato tan iyo kulanti dambe waa dunidooda idin la nabadgeliyo.